guddi daarimaha bulshada ee golaha wakiilada Soomaaliland oo muddo 3 cisha ku joogi doona safar arimo shaqo ayaa kormeer ku tagay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer kuwaas oo indheendheeynay baahiya waxbarasho u baahay in dugsiyada waxbarashada ee gobolka Togdheer iyagoona sheegay inay horgeyn doonaan aqalka baarlamaanka Soomaaliland baahiya rasmiga ah ee dugsiyadaasi kormeeradaasi ay sameeyeen kadib ayaa waxa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee golaha baarlamaanka Soomaaliland xilibaan Xasan Cawaale Caynaan maamulaha dugsiga Sheikh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawd xubin ka mid ah guddiga arrimaha bulshada Cabdiraxmaan Cismaan Caalin waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidatan guddiga hoosaadka baarlamaanka arrimaha bulshada oo qaabilsan oo soo booqday gobolka Togdheer gaar ahaan qaybahooda bulshada sida waxbarashada caafimaadka iyo biyaha iyo wixii lamida marka haddaan nahay wasaaradda waxbarashada wixii xog ahaa iyo arrimaha u socdeen waanu kala qaadanay marka si fiican baan u kala boganay baarlamaankan qaybihiisa ama guddiyadiisa kala duwan ee marba qaybi timaado si ay u xaal ogaadaan waxyaabaha iyo arrimaha waxbarasho ama arrimaha bulshada sida biyaha iyo caafimaadka kale siday u socdaan wasaaradda waxbarashada oo gudoomiyahan maalkan kaga hadlay si fiican oo qurux badan oo wanaagsan ayuu noo soo dhaweeyey warbixin fiican oo qurux badan oo wanaagsan oo dhinac walba hadday waxbarashada tahay hadday iskuulada dhexda tahay hadday kuwa hoose tahay hadday sekondariyada tahay hadday jaamacadaha tahay dhammaan wuxuu naga siiyey warbixin aad iyo aad u qurux badan taasina waxaanu ka sheegi doonaa haddii la yidhaahdo golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo aanu soo bandhigi doonaa waxaanu ka samayn doonaa haddii la yidhaahdo qoraallo fara badan ayaanu ku samayn doonaa had bay noo tahay inaad maanta noogu timaadaan idinkoo gudanaya waajib qaran oo booqasho xogogaal u noqosho arrimihii bulshada aad u xil saarnaydeen aad baan ugu faraxsanahay inaad noogu soo booqataan dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Ibraahim annagu guddihaan barjad ma bixino laakiin taanu idiin soo raax weeye in daliil muxuu ahaa baahiyaha aanu dareenay ee jira ee ka muuqda iskuulada ee ka muuqda waxbarashada guud ahaan ee ka muuqda guud ahaan gobolka inaan u gudbino hay-addii waxbarashada golihii baarlamaanka iyo hay-adaha kale wax ka qaban karaa Khadir Cabdirasaaq Saleban Khadir Hanad shabakada caalamiga ah Hadwanaag News magaalada Burco